بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوما دا وضياء سيادة صرفت له ميل والباء الدنيا دكت شوكتان كسر دوا هذا برنامج كي أركتذ وقراجة عنها إنه قصة هذه في كان وأديها شعب كصومالية صومالي تشانل دا وضياء تدوات كان وحا مرتي إيقوة عبد العزيز علي إبراهيم حلبان انتي حربة وحا هرين وقبرتين إنان مالي والباء أربعة ساعد ومركي تاني سدح ذكال من مؤهن دين كان وقراء صومالية إيو بوكتي وقري ماتنا عبد العزيز إبراهيم حلوان ayaa noogu ah martii oo ah qoraa Soomaaliyeed oo buug badan qoray dadka Soomaaliyeed taariikhdeedana kaalmiin oo baal dahaba ka galay xilban ku soo dhow waxaan jaraktada qoraa in Cali Har aad iyo aad ayaan runtii kugu mahad celinaya inaad galabta kamid noqdo in dadka Soomaalida ah ee qoraa taariikhda iyo suugaanta Soomaalida ee lagu casuumo barnaamijkan aragtida qoraaga abdo ma hasta xildhibaan aniga aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu casuumo barnaamijka aragtida qoraaga adigoo ah qoraa Soomaaliyeed in badan aan hawada kala socday oo macalin aan hawada ka bartay casharadiisa iyo taariikhda waxa uu qalbiga ku haya ay ahayd aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan studio kugu casuumo dadka Soomaaliyeedna aan la wadaago taariikhda qiimaha badan oo aad qoray daawadayaal xildhibaan waa qoraa Soomaaliyeed oo qoray buug aad u tiro badan sida aad aragtaan buugta halkan taalo dhan asaga ayaa qoray buugan waxa la hadal dadkiisu damqasha la damqasha lahayn waa buug dabcan taariikhda Soomaaliya in badan oo kamid ah ka hadlaya in buugan waxa uu dhahaa horseedayaashii halaaga Soomaaliya in dabcan waxa uu maraya in badan oo gaami ku xadiiqay qablayaan iyo dad badan oo dadka Soomaaliya ka galay dalka Soomaaliya ka galay godob lama ilaawaan aba taariikhdood ku qoran tahay in buugan waxa uu dhahaa waxay ku dhigeen ma kugu dhaqay runtii waa buuga aan aad u jeclahay oo buugtiisa buugta aan aad ka u jeclahay kamid ka asabta waxa ku qoran dastuurradii Soomaaliya laga soo bilaabay lixdankii ilaa iyo kuwa xataa maamuladu sameysteen baa ku qoran dastuur kasta markii aad arsinna waxa uu qoran yahay si qurux badan meelo badan oo qurux badan baa ku qoran laakiin markii la dhaqan gelinayo dadka hoggaamiyaha xadiyada iyo maamulada Soomaaliya ka jira waa ay ka tagaan oo maba ku dhaqmaan ba way qoraan laakiin laguma dhaqbo buuggan waxaa la dhahaa taxanaha taariikhda Soomaaliya waa buug runtii aad iyo aad qiimo u leh waana buug ka mid ah buugta aan saytka u jecelahay aan jeclaystay inaan idinkana idinla shargareeyo waxa ku qoran taariikhdii Soomaaliya taariikhda dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dad iyo dunyada marka Cabdiciis waan ku faraxsan inaan markale barnaamijka kugu casuumo waana kaaga mahadnaqayaa marka hore ku soo dhawow barnaamijka aragtida qoraaga buugtaadana bal si guud sharaxaad iga sii بسم الله الرحمن الرحيم وحمرك هوري ان كاغا ما هادلني ان يعني وكو هادليا مغا قرياش سوماليدا اه اوروريا كايديا ان اما هلغنكا اوو جيرا ان سيدي اي ددكا سوماليت مرجع اوو سمين لهايين ان ان كاميد نوقدو كوودا غلبتا لوغو عسومي استوديها سومالي شانل مغالدا لندن amaan iyo mahad ballaaran kadib Cali Har buugii ugu horeeyay ee aan qoro magaciisu wuxuu yahay buugan ku hor yaalla la yiraahdo waxay ku dhigeen ma kugu dhaqeen buugan sidii aad u sheegtay waxaa ku qoran dhammaan dastuuradii axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay jamhuuriyadda Soomaaliya muddadii ay jirtay sidoo kale waxa ku qoran qaran burburkii Soomaaliya kadib dhammaan dastuuradii ama xeerarkii kubelgaarka ahaa ee loo sameeyay in jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhaqo marka lagu soo daro doodaha ama ay qabaan maamulada ka abuurmay Soomaaliya wixii ka dambeeyay 1990kii maamuladaas oo ay ka mid yihiin Somaliland Puntland sidoo kale isna waxaa ku qoran dhammaan magacyadii xubnihii golayaashii baarlamaanada ee ay Soomaaliya yeelatay ama baarlamaanaha ahaadeen ama golayaashii shacabiga qaranka ee Soomaaliya intii ay jirtay laga soo bilaabo 1906-dii oo la sameeyay wixii la oran jiray Somali Legislative Assembly ilaa laga soo gaaro xubnaha baarlamaanka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda jira ayuu buugani xafidayaa oo kaydinayaa wuxuuna ku qoran yahay luqadaha ingiriiska talyaaniga iyo soomaaliga buugan shalamata barnaamijka ku falanqaynta sidoo kale kan buugan taxanaha taariikhda Soomaaliya waxaan daabacay sanadkii 2006-dii waxaan muddo dheer ka shaqaynayay sidii maadaama
مدو كوبي لواتان سنادو سوماليا ولي وكسرعون يبربر كتاقالا دي أهلية ها سببتو نوغدي إن لواي قرانيما دي سوماليا دانتو أيقور ريح دي بل إنا مستقبل كه تدكين سوماليات لا قاضي وقتي أي حق أولا هايين بلدتكو ديني أدي يقيالو نوغدان بريني مجتمع سوماليات كالنتي ay kula hayeen in ay gutaan baan ugu talagalay si ay meel ay u noqdaan waxa jira in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah waxay aaminsan yihiin in waxa dhici karta wiilka sodon jirka ah ee maanta Muqdisho ama Hargeysa jooga aqligiisu marka laga qiyaas qaato wiilkii 60kii jiray ee Soomaaliga aha oo maanta ka dareen iyo aqliga duwan yahay sidaas darteed in dib u noqosho la helo dhinaca taariikhda Soomaalida dadka wuxuu ka hadlayaa dhamaan maamuladii soo maray Soomaaliya sida kalayaashi wasiirada wasiir ku xigeenada agaasimayaashi guud marayaashi guud dhamaan gudoomiyaashi gobolada dhamaan tanjirayaashi Soomaaliya u fadhiyay dalalka adduunka sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dismihi ama qaybihii ciidamada Soomaaliya ay lahayd ee xirka dhulka badda militaryga asluubta booliska militaryga dhinacyadooda oo dhan waxa jirta qaybtii 22aad qaybtii 26aad qaybtii 27aad qaybtii 24aad iyo qaybtii 60aad ee Soomaaliya ay yeelatay ilaalada xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliya loogu talagalay marka ma jiraan waxaasi wiilka maanta jooga inta uu koog yahay aad bay u dhib badan tahay inuu ogaado marka wax kale lagu mashquuliyay waxaan u maleynayaa in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah inay xusuusan doonaan halganka aan ugu jirno qaydinta iyo idaad iyo ilaalinta taariikhda Soomaalida aad u maasan tahay xilwaane waana filayaa in badan ay idinka abaalhayn doonto runtii waana taariikh laba ilowaan ah taariikhda dadka Soomaaliyeed u haysaan sababtoo ah waxa xaqiiqa ah buugu markii uu qoran yahay in uu sii ooli doono qariyad badan laakiin dadku waxa ay maskaxda ku hayaan inay tagi doonaan waxa dhaa wixii la qorana way haraan wixii la xifdiyana way hayaan taas aniga iyo in kale oo ila mid ah baan kaaga mahadcelinaysa dabcan abshir nur faarax bacadle oo ka hadlayay kaydinta taariikhda Soomaaliyeed wuxuu yiri qoraaladuna kaba qiimo badan mana qatoobaan ya man harayaan macnihii ujeedadu waxay tahay tarjumaad khalad ah in ay suurtagal tahay in dadka qaarkiis ay ka bixiyaan waxaan ka qayb galay doodo fara badan oo qaybaha bulshada Soomaalida isku haysta siyaasadda Soomaaliya maanta qaarkood waxay aaminsan yihiin taariikhdu ma aha sida ay u qoran tahay ee waa sida iyagu ay u dhahaan laakiin sidaas ma aha taariikhdu waa sida ay tahay cid wax kaga bedeli karta ma jirto hadalka idaacadaha iyo laamaha warbaahinta la mariyo mana shaqayn doonaan maalinta kama dambaysta xildhibaane dabcan waxaa tahay nin taariikhyahana taariikhda aad iyo aad dalka Soomaaliyeedna si gaara taariikhda soo bartay waxaan rabaa in waxaan arkay buugaagan meelo ka mid ah oo ambitiouskiisa u horreeyba aad si guud ugu sharaxday dhulka Soomaaliya baaxadda u yahay iyo dal ahaan sida u yahay marka bal dhulka Soomaaliya waxaad sawir guud iga siisaa inta bad uu ku fadhiyo iyo sida uu yahay dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa jira oo aan aqoonin waa yahay waxaan marka ugu horeysa ka bilaabay halkan muxuu ahaa sida dadyow fara badan oo ku dhaqan dunidan guudkeeda dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad reer guuraa ah marka laga reebo tiro yar isku celcelis ahaan qiyaas la sameeyo waxay sheegaysaa in 75% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad reer guuraa ah inta kasoo hartayna ay yihiin beeraley iyo reer magaal inkasta oo qiyaastaasi isbeddel ay ku timid dowrkii sanadood ee ugu dambeysay ee taariikhda Soomaalida waxaa hadda lagu qiyaasaa in ku dhow amaba ka badan 50% inay soo degeen magaalooyinka taariikh ahaan wixii ku horreeyay qarnigii 18aad inta ayan bilaabannin duulaankii dhulka Soomaalida lagu qaybsaday Soomaalida waxay dhaqan iyo dhaqaale ahaanba ku xirnaan jireen dalalka ama caalamka Islaamka gaar ahaan dalalka xeebaha ku teedsan ee Banaadir Berbera Bandar Qasim waa magaalada maanta loo yaqaan Boosaaso qaybintii dhulka Soomaalida kadib waxaa abuurmay nidaamyo
كل عصب برشادة الصومالية كانت دوان حراركي يشروع دي اي كل دقم جرين دادك الصومالية وحانا قاد ويراضي حريركي اي صومالية للحايين دلالك إسلامك يدو ميالبادن او كاترسان دلالك الصومالية اي كابلو دين دقاقيو لغاقا سوهر جيدو مامولا دي سوغالو تيغا ها ايقو مستياشا انجر عن هكاس كسي وضو دقاقيد ايقو عن سنا لغاقا سوهر جيدو وحي احايين كي احمد ابراهيم أحمد جوري يكي سيد محمد عبد الله حسن إدم ماضي كون سجال بقول كوب يلا بعتنكي يدو حلق مدرس وجدوين كودو هايين سيدي لوجس علينا هذا اليوم ضد الصومالية جميشته وذاقي أما قيب صدي هرانتي كون سجال بقول يعفرتنكي وح قيب بدن أدرك الصومالية كم إذا قعدت أقولي جميشتي ضلك قبصدي وقبل لوضي محي هاي تدقيو ترى دافي iyadoo uradii ay abuurmeen SYL iyo SNL waqooyiga Soomaaliya dalkaas oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan in labada qaybood ee halgamadoodu ay noqdeen kuwii caalamku indhaha ay ka qirsan waayeen lag ay gaareen 26kii iyo 1kii bishii July 1906kii in dawladdii ugu horeysay Somalia ayelato jamhuuriyadda Soomaaliya een waxa jirtay dal Soomaaliya dal buu ahaa xadgudubyo dadku ku xadin yihiin walaalayeen gacmaheysta gumistiiba kala qaybin gumistiiba inta uusan kala qaybin dalka Soomaaliya kaba leeka waxa halka meel aad ka jeekeen sidoo ku tilmaamaysay buugaanka ku dhex taba kale een dalka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku yaala xeebaha bari ee Afrika Soomaaliya waxay xuduud la leedahay jamhuuriyadaha Djibouti Ethiopia Kenya Somalia waxay leedahay xeebta ugu dheer wadamada dalalka Afrika ee dhererkeeda lagu qiyaaso 3373 mayl badda cas ilaa badweynta Hindiya halkaas oo lagu tilmaamo xeebaha bariga Afrika ama Horn of Africa dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay tira ahaan yihiin inta u dhaxaysa 7 milyan ilaa 7 milyan iyo 500 walow laamaha warbaahinta maalmihii ugu dambeeyay aan ka maqlay inay dadka Soomaaliyeed tiradoodu hadda gaarayso 10 milyan oo ruux marka dagaalkii inaan waxba naga dhimanayay lagu badan tahay walow tirakoob sax aan lahayn hadana dood waxay u badan tahay in tirada rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed isku celcelis ahaan meelahaas caalamka jamhuuriyadda Soomaaliya waa buluug khafiif ah oo dhaxda ka taal ma dhamaanayo hadii taas oo soo noqon doona waxa jecel inaad dadka Soomaaliyeed ayaga insha Allah ku baxo waa kasoo gudbi karnaa buuggaas dabcan kaba daali doona inaan ku noqono hadii ilaahay imoo oo aan maartay sii fiirimo laakiin waxa iga waranta dadka Soomaaliyeed marxalada badan bay soo mareen hadda marxalada aan ku jirno oo ah yididiiladu inay muuqato oo inaan mustaqbal yeelan doona ah waxa soo marnay 20kii sano oo burburka ahayd foosh xumeyd oo qaxa iyo dhibaatada iyo colaadda lagu jiray waxa soo marnay 20kii sano oo dowladdeenii kacaanku ay shaqeynaysay xilli ay carcar lahayd iyo xilli ay fashilmatayba waxa soo marnay xilligii dowladdii yararka ahaa inoo jireen 9kii sano oo ay jireen shiibirku u jiray waxa soo marnay xilli ay SYL iyo halgamayeen iyo xilligii gumistu jireen sidii maxaa Cabdulla Xasan iyo Axmed Guray sida aad ka dhawaajisay waa taariikh Soomaaliyeed oo baahdaaba ku qoran oo taala waxa iga warta dadka Soomaaliyeed gumistaha ka hor sidee bay u noolaayeen waxaa jirta inta aan anigu ka warhayo dadka Soomaaliyeed waxay ka miin dad yooga ilaahay uu ka soo saaray dunidan dusheeda maanta ku nool dadka Soomaalida ahi dhaqan iyo xeer bay lahaayeen marka laga soo tago taariikhda dhow ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ka marqaati kacayaan ama muddada burburka lagu jiray oo meesha ay ka baxeen dhaqan iyo xeer la ilaaliya intaba qaybintii dhulka Soomaalida waxaa abuurmay maamulo ka duwan kii ay yaqaaneen ee xeerka u ahaa taas oo aan jeclaan lahaa bal inaan in yar ka iftiimiyo waxaa jirta su-aasha taagani waxay tahay maadaama ay dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin jasiiradda cadbeed maxaa quraysh iyo bin hashim aftirsiyahooda gaarsiiyey waa sheeko xaqiiqa ah oo la hubiyay arrintan aan sheegayo jawaabtu waxa weeye isbarbardhigga dareen ka dhisay qoomiyadaha kala gedisan ee ku dhaqan caalamkan dushiisa qaabkiisuna yahay innaga oo soomaali ah idinka
oo Ingiriis ah inaga oo Soomaali ah idinka oo Talyaani ah inaga oo Soomaali ah idinka oo Oromo ah ama Itoobiyaan ah in labadan dareen waxaan jeclaan lahaa inaan in yar balka iftiimiyo marxaladii Axmed Guray iska dhicintii Boortaqiiska soo weeraray koonfurta Soomaaliya halganki tawradii dhaqameed ee Sheikh Yusuf Alkowneyn halganki isticmaar diidka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo waqtiyadii ay soo caanbaxeen asxaabtii siyaasadeed ee halku dhigoodu ahaa Soomaaliya ay tooso waqtigaas oo dareenka dadka Soomaaliyeed uu gaar heer la dhigi karo waa kii ugu horeeyay ee gaar heer lagu qiyaasi karo wadaninimo ay ku dhisan tahay Soomaalinimo labadan dareen waxaa u dhaxeeya farqi aad u ballaaran dareenka Soomaalinimo yacni waa mid dhexdhexaadi ah een dareenka Soomaalina waa mid dhexdhexaad ah yacni Soomaaligu waa Soomaali wuxuuna la siman yahay umadaha kale laakiin waxaa jira een halka kan wadaninimo uusan ahayn dhexdhexaad maxaa yeelay wuxuu wataa qiimeyn ama dareen siyaasadeed mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqanba wuxuuna lidi ku yahay dib u dhaca qabyaaladda waa dareen xun dhurtiisu tahay u halganka horumarinta umadnimo iyo dowladnimo ee Soomaaliya marka een marka laga soo tago ishaysadka dhinaca een hoggaamiyasha Soomaalida ee halganka ugu jira hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya een shidada ay ka abuureen dadka Soomaaliyeed dhexdiisa dadka Soomaaliyeed aftirsiyahoodu sidaan u ahaa dad wanaagsan oo u adeega danta dadkooda iyo dalkooda maanta waxaa soo baxay kuwa aan laga sheekayn karin taariikhda laakiin iyada maalmahooda la gaari doonaa waan ka warran hadii Ilaahay idmo ama waaba jiraan bugaagan kaga warramayn arrinta iyada dareenkani wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto waa nasiib darrada ugu weyn ee haysata dadka Soomaaliyeed itaal darradiisa ayaana ugu wacan dhibaatooyinkana haysta sababtana u noqday qaran burburkii ku dhacay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa in hadalkayga ku soo koobo qabyaaladda shidada ugu horeysa ee qof kasta ee Soomaali ah ku noqotay xuduud ka talaabi waayo waxay noqotay waa qabyaalad waxaan rabaa marka balqaabkeeda inaan dadka u sharaxo oo ah qabyaaladdu waa laba nooc siday aniga ay la tahay waa qabyaaladda ku dhisan hidaha ee ay Soomaalidu leedahay waxay leedahay qaabab adag oo aan sinna looga gudbi karin sida xoolo gooyada reerka dhexdiisa magta oo la wada bixin ninba nin dilaya waxaa khasabah si loo kala badbaadiyo reerka wiilka uu ka dhintay la dilay ama ninka uu ka dhintay ama gabadha ay ka dhintay iyo reerkan kale loo kala badbaadiyo waxaa jirtay in magta la wada bixiyo waxaa dhacaysa wiil aan hanti haysanin inuu guursado gabar waxaa khasab ku ah xoolo gooyo macnaha reerkaasi in qoyska dhexdiisa ay u ururiyaan hanti ay si wiilkaasi gabadhaasi iyaguna ay maalintooda u tanaan ama xoolo u helaan waxaa kaloo jirta marka tan kale waa qabyaaladda ka dhalata magaalooyinka ee lagu magacaabo qabyaaladda siyaasadeed tani wax dum ismu iyo wax nacfi ah oo ay bulshada u leedahay ma jirto qabyaaladda siyaasadeed nabad walaalnimo iskaashi iyo horumar midna ma keeni karto sidaas darteed waxaan hubaa in adeegsigeeduna ay aad uga macaashaan siyaasiyiin danahooda gaarka ah waana cadawga koowaad ee wiiqa dumiya waxna u dhima horumarka iyo dareenka wadaninimo ama qaranimo ee umad kasta waan gartay een daawadayaal Cabdicasiis waa taariikhiyahana aad taariikhda Soomaaliya si weyn u bartay maantana barnaamijka iyo bartiyoogu inagu yahay haddii rabbi ka raali noqdo waxaan idiin furi doonaa khadka telefoonka oo aad su-aalihiina ku soo weydiin doontaan dabcan yaa idinka bixin mar dhowaan idiin furi doonaa haddii Ilaahay idmo dadka Soomaaliyeed waxa ay ku noolaayeen gumeystihii ka hor dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo haybad leh oo istixgeliya oo ay ka dhaxayso xeer dhaqan oo qurux badan buu ahaa dabcan gumeystiyaashu wayna dhaqan rogeen dadkeenna in badan oo kamid ah kuma daneysaan waxaas ka sii daran hoggaamiyaha kooxeedyada hadda soo baxay oo sharafteena sii wiiqay oo eber ka sii dhigay maxay tahay hadda casharka laga baran karo markii xilligan burburka iyo dhigu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay ka baran karaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay raba inay mustaqbalka u gudbaan sharaf iyo sumcad iyo haybad inay ku noolaadaan ay ka baran kartaan baas leedahay waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyo tallaabooyinka ama isbedelada guud ahaan ka soconaya maanta dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya doodaha jira ka sokow waxaad arkaysaan dhinacii ugu fogaa ee siyaasad ahaan Soomaaliya burburkii qarnimo kadib maanta inay diyaar u yihiin inay la hadlaan walaalahood Soomaaliyeed waxaa kaloo soo baxday iyadana
وداركيسان شركة دي أجوه رئيسي الديارة دو عالم كدل كاميدا كو أجو أود بدن له إذا ما دو أجو فرحة بدن دلالك النيتو أيكو تشدان إن ديارة دو دي شالي أكد دكتي مقالي دي مغدش وحان جعلان لها هذا الأدق إنان مجتمع الصومالي داح دخو أنيقو أكفا إدي سانية ورئيسيقان مانتا الصومالي تشانل وحا معلمهي التقيي تاريخ دا الصومالي دا وحا آد oo badnayd daashayda inay isbaara u dhigato qarannimadii Soomaaliya dawlad hadii la dhiso inay tiraahdo wax ka soconaya ma jiraan in beelaha kale ee Soomaalida ahi ninka soo jeeda u diido nidaam ama hanaan dawladnimo oo ay Soomaaliya yeelato way dhamaatay Cabdi Maxamed Amin oo kamid ah abwaanada Allah u naxariistay kuwa aan ugu jecelahay wuxuu yiri sidoo gabay dheer u tirnaay tage maalmahoodi maalmihii isbaarada loo dhigan jiray qarannimadii Soomaaliya waa tage nin kasta ee raba in dagaal wax ku gaarana maalmahoodi waa tage mujtamaa Soomaalida ah ee maanta halganka ugu jira hanaan xasiloon oo ka hana qaada gudahan dhulka Soomaalidu ay degto ama jamhuuriyadda Soomaaliya leeyahay maalmayr ayaa idin haray halgankii aad u gasheen soo celinta qarannimadii maalmadow waa la gaariyaa raadkii lagu gaari lahaana waa kaad hadda haysaan oo ah inaad fahantaan Soomaalinimada Soomaalinimada iyo hanaanka ugu haboon ee dawladnimo ee Soomaaliya ay yeelan karto waan gartay een dadasiisu buugan rabaa inaan asagana wax xirka wey een buugan waxa ku qoray dastuurka Soomaaliya een waxaan arkay dastuurkii hadda dowladaha kunyarkaarka u qoran Soomaaliya iyo kii xarta lagu qoray kumay qorneyn qaybtii sare waxaan arkay dastuurkii ka horreeyay kan ugu horreeyay lixdankii wuxuu ku qoray Talyaani oo maan ahayn laakiin kuwii kale oo ka horreeyay iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ka mid ah waxaa lagu xusaa astaanta qaranka calaamada qaranka iyo macnaha dalka guud bay adalkii waxa kale laakiin dastuurkii lagu soo qoray arta sidaan ka arkay buugan kumay qorneyn waxay ka bilaabatay jagooyinkii xilka iyo shaqadii bay qofal ka bilaabatay maxay waxaa dhici karta in ay si uun kaaga baxsatay laakiin waxaa lagama maarmaan ah xeer kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliya loo sameynayo in lagu cadeeyo annaga oo matalayna dhammaan shacabiga Soomaaliyeed huwana awoodaysa kana aan baqaadayna go'aannadii shirkii hoggaan dhaqameedyada ay ku gaareen magaalada Cabta waa sida hadalka ay iyagu dhigeen jamhuuriyadda Jubuuti 6 bishii Juun 2000 dareensan burburka iyo dhibaatooyinka soo gaaray umadda Soomaaliyeed iyo baahida loo qabo dib u dhiska dawlad qaran oo ay Soomaaliya yeelato waxaan dhigaynaa bay leeyihiin aasaaska midnimada hanashada awoodda qarameed iyo madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka dimuqraadiga oo qiraya kala sarreynta awoodda shacabiga kama dambeynta sharciga dhowraya xorriyadda qofka iyo sinaanta cadaaladda markaad gudaha u sii socotid waxaad arkaysaa diinta afka dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya dhulka jamhuuriyadda qodxa jira qodobka saddexaad dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya waa lagu mahadgudbaan lamana kala qaybin karo dhammaan dastuurada jamhuuriyadda Soomaaliya loo dhigay taasaa ku jirta oo ah ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya dood waa dhici karta laakiin ma dhacayso caalamkuna shirkii ka dhacay magaalada London qodobka lixaad wixii lagu gaaray waxaa ku qornaa ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya hoggaamiyaasha maanta jira reerahooda qaabka iyagu doonayaan waa dhici kartaa inay ugu fasiraan qoraalkii kasoo baxay halkan laakiin qoraalka waxa ku qoran iyo meelaha qaar dadka waxa ay ka sheegayaan wax kala duwan marka waa ku qoran yahay waxaan rabaa inaan bal gudaha in yar aan sinaanta muwaadiniinta xuquuqda aadanaha xorriyadda qofka lahaanshiyaha gaar ahaaneed waxaa jirta waa khasab waxaa jirta hadaa fiirisaan bejka konton isteedaad dastuurka hore ee kacaanku usoo saaray waxa ku qoran uu ka hadlayaa calaamada astaanta qaranka laakiin kan kumaan arag marka waxaa siri miyaysan ku darin oo isan kaba hadlay
كنتني سديدات عالنكا استانتا اي مقالة ملحظة عالنكا قرنكا مذب كيسو وابلو فران مقال كيسونا والليلي اي دحدة كتال حدق عد او شنكيس ليه مدح يو سيمن لي واخصب واللغو شيقا لمن دستو رضا وحدي عكرتا إن اي خصب نقونا يسو مدادة ورئيسيقا وسعودينا قدها اسي قالو محايا لي بوغن وحن دابعي لابد يكون يافرتي دمات كده بشي ديسمبر كو لا هرانتي بشي جانوري لابد يكون يشنتي بصوب بحي وحن دعي كرتا لفتي دينا نحسو سنكرين بيجكا اي كاقات هالا لكن هو بالوحاة اني كوت هالا إن حير اما الدستور اما شرعي سوماليا اللو سميا خصب اي كده جيسو إن لغو موجيو استانتا دولكا يقرن الصومالي ان تاسا دبيت كاسكتن سيده هدا فيرسيب waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo qurbaha ku koray ama ku dhashay oo aan aqoonin aan iskuul soo galin dalka Soomaaliya hadaba si sharaxad guud ma u bixin kartaa ان استانتا qaranka Soomaaliyeed iyo calanka qaranka Soomaaliyeed iyo midna qodobkaas labaad ان farqada koowaad iyo labaad saddexaad sharaxad ku ان waxaan inta badan dhacda ان goobaha dadka Soomaalida isugu yimaadaan in lagu arko muqaalka calamo kala duwan oo lagu soo bandhigo goobaha shirarkaas ay ka socdaan calanka Soomaaliya wuxuu u dhaw yahay amaba ay isku midab yihiin calanka buluuga ah ee qaramada midoobay ay leedahay waxa uu kaga duwan yahay astaanta dhexda kaga taalo ee xidigta shanta geesa laakiin calanka buluuga een aadka u badan ee tiqda ah ma aha calankii Soomaaliya buluug madaw xigeen ah ama buluug madaw xigeen ah ama cagaar ee buluug u dhaw waxa leeyahay een dadaalkiinu isagoo qurux badan ayuu hadana wuxu dhimayaa astaantii umada Soomaalida loo yaqaan isku daygeena ha ahaado helitaanka kalarkii saxda ahaa marka aan muujineyno muqaalka dadka Soomaalida ah ay leeyihiin ee iyo calanka lagu gartaba een calanka jamhuuriyadda Soomaaliya waa buluug furan marka la leeyahay waa qafiif ah muqaalkiisuna uu layd yahay oo ay dhexda kaga taal xidigta cad ee shanta gees leh madax iyo siman leh macnaha madax ka hooseeya ma jiro shanta madax waa siman yihiin astaanta Soomaaliya waxay ka kooban tahay astaantu waa ka duwan tahay marka calanka astaanta qaranka waa ta ku taala baasaboorka ama lacagaha laga isticmaalo Soomaaliya ee leh ee laga soo bilaabo taanada kumiga shilinka nuska ee la isticmaali jiray wixii ka horeeyay ilaa dowladda gacanka waa la isticmaalayay ilaa sanadihii 80-aadkii baa la isticmaalayay lacagtaas iyada lacagta 500 markii ay soo baxday bay baasha iska ximaatay oo la qaadan waayay lacagihii yararka halkaasna ay kaga baxeen isticmaalkooda lacagaha jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay waxaa jirta shilimaadka iyo lacagaha kale nasiib darro mid kamid ah waa la helayaa muqaalkiisa halkan waa laga helayaa oo aan kusoo bandhigay walow aanay kalar ahayn aanay kalar ahayn haddana waxaan rajaynayaa un muqaalkaasi in laga heli karo waa ka isaga ah ruuxa ay u suurta gasho bal inuu fartayda halkaa ka arko waa maadaama ayaan haddana kalar ahayn aad arkaysaan lacagtii Soomaaliya ku qoran dabcan cidii baadhana Google-ka gashaana way ka helaysaa maxay ahayto dadka aan aqoonin waxaan arkaa macnaha ugu kalifiina su'aasha ku weydiiyo dad badan oo Soomaaliyeed oo xalfada ama meelo waaweyn dhiganaya oo calanka Soomaaliya jecelinay soo qaataan waxay soo qaadanayaan calan madow ah oo xidigta ku taala ama buluug madow sii xiga ama marka astaanta qaranka Soomaaliyeed ama waxba jirta caruur badan oo Soomaaliyeed oo dalalka qurbaha ku dhalatay oo aan iskuul soo dhigan aniga Soomaaliyan ku soo barbaaray ku soo dhashay waan soo bartay laakiin dad badan oo aan jaanis u helin oo caruur Soomaaliyeed oo aan aqoonin calanka Soomaaliya sida uu u yaalo midab ahaan iyo astaanta qaranka Soomaaliyeed in aan maanta fursadan uga faa'iideyno oo aan u muujino iyo dadka Soomaaliyeed jecelba in ay xalfadaha iyo wax calanka Soomaaliya soo qaataan sidii uu yahay inay mid ah soo qaataan inay u sharaxdo bacalaha
إن بيج كعاد شيء بيج كنتي سديدات إن أستانت الصومالي وحكي كوبان تحي قاشان ورنكا معناها وامتك كوجرة لا يستجدقه دفاع مركا ورنكا لا يستجدقه قاشان بلوغة أوله حديد ذهب ذهبية إن كل ركمة ذوق سميسيني هوا حين نقول إسا نصيب برمانتا يعني ستة إن أنا إساقو كلر عن هالكن كينين لكن إن معلومات دوي تاريخ ده عدي أي صورة قالوا نقولين إس يعني مقلان إساقو أفق الصومالية لقوا شرحيه جعلان الهينان مالين كله أوكيانو إن دحضنا كله حدكشن جيسلية أو ده قلن عليه قاشان كدوشي سنة وحا كويا لا شان مضح الدهابي اه او لبدا جيس كويا لا اي كان شابل يهين حريرها وحا كهيا لبا شابل او دبيعي اه شابل وامد كاميدا حيوا ندا لغهلو سوماليا ان دبيعي اه السنة تسميسان لبدو ده لبدو ده نعسي ده اسكا سيمان كونا كالتاغن لبوران او خوصي هالكا لغاقبتو اي هالكا افكا لبدو ده سيدا يسكيهين ان اينا وهليان ان علين عوبار دبيعي اح وعلين تبحضا اي عوباركا ان حيلي ده هاي الفرقاي لي ده هاي ان دي لين عدنا اي كو وريكسان تحي مقالة مدح ذا جمهورية ذا صوماليا ومقالة ذا مقدش تاسو حان في لجاه هذا الكمت هاقنا دوك صوال دوي وذي يقانا دين تا اسلامك ودين تا قرنك صوماليا قضبك كواد قضبك سدحاد دين تا اي افك وحان جعلان لها بلين عنير فرصد ما انت ايسي سوينان مجتمع الصومالي ذا اهي وعد يحلك انك تاقنا هاي سيدا كواد دستور رضا لو قرو صوماليا وحي دمان توت شيغان إن إسلامك يهي دين تقرنك وحانو سو جوغني مالمو كامدا وايهي تاريخ دا مامولا دي صوماليا صومري يوايهي بربرك وحا سو بحضي كوح تدكا وشيكتيني إلهي و أديغيان كوديموتا حتى حدود ماشي يقدم بيشو دا قاري لهايان dad kana ku dila maxay yeli ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay qofkii qof dila fa kaanna ma qatala naasa jami'an wa man ahyaaha fa kaanna ma ahya naasa jami'an si uu sagudantiisa u gaara ayuu gacnaha iyo lugaha ka jaraya isagoo ku astaynaya inay yihiin burcad ama tuug isaga xukunka iska leh meeshii inal xukmu lillaahi ahayd isaga ah go'aanka qofka islaamka oo kaga saarayo haddana uu ku soo gelinayo iyaga oo fursad u siiyay inay dalkii jamhuuriyadda Soomaaliya keenaan burcad dambiilayaal dhagar qabayaal ah oo ka tagay dalalkoodii ka cararay oo cadaaladda ka cararaya iyagu oo sheeganaya inay muslimiin yihiin xajir iyaga muslimka bixiya iyagaana muslimka dadka ka saara dawladdii jirtay ee lagu fogeyn jiray inay tahay hadda ogow dawladdeenan waxay ahayd socialist waxa la dhahaa conservative waxa jira europeaniska xisbiyada ka jira ay u sameysan yihiin qaab sidaas ah ama labor ama socialist ama maxaa la dhahaa conservative annaga dawladdeenu waxay ahayd dawlad ku xiran ruushka iyo dalalkaas shuuciyada ama laga dhaqmo haddana dastuurkii dadka Soomaalida ay u qoreen waxa ku qoran Soomaaliya inaan diin aan ahayn tan islaamka aan lagu baahin karin diintu ilaahay wuxuu kaamilay maalintii ay soo degtay al-yawma akmamtu lakum diinakum al-islam wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam diina kooxdan cusub ee gacanaha dadka ka goynaysa xageebay kala yimaadeen dadku ma isweydiinaya ya tabaan waa su'aalo u baahanin in laga jawaabo marka waxaan jeclaan lahaa dadku saabsan arintan iyada in la furo oo ah dal dadku dadka Soomaalida ee dhamaantood waa muslimiin aad iyo aad waa dhici karta in nin iyo laba nin
ay diinka diima kala qaateen xaq bayna u leeyeen qofkii ka baxay diinta isaga u taala ilaahay isagu kala xisaabtamay ogow nabigeenni maxamed aha sallallahu alayhi wa sallam ilaahay subhanahu wa ta'ala adeerkii maalintii uu dhimanayay wuxuu ku dhahay ee ilaahay nabigeenna waa u carooda wuxuu ku yiri maxamed oo innaka la tahdi innaka la tahdi man ahbabtu ilayka walakin allah yahdi man yasha ya in khasab maaha dadka waxa xaq u leedahay inadu sheegto farriinti ilaahay agtiisa kaaga timid inaad dadka disho xaraam wey in waan soo gudbitaana taas insha allah waxa gudbina in waxa jeclahay inaan su'aal gud ku weydiiyo kadibna aan khadka telefoonada furo dabcan dastuurada soomaaliya meeshan waa ku soo aroorisay dabcan waan aragtay sida ay ugala falangaleen wax ku dhaqmay haba yaratay ma jirta oo is leedahay meesha meeshasay kaga dhaqmeen oo dastuurada soomaaliya n waxay ku dhigeen ma kugu dhaqeen su-aashaas cid ka jawaabto as leedahay dowladaha hadda jira ama dowladaheni ama kuwa yararka ama goboleedyada ah may ku dhaqmaan dastuurka ay qortaan shacabka sida ay u qoreen ma ugu dhaqaan mise sida ay rabaan ba ayagu waxaana way qoraan sida ay rabaan dadka way u xukumaan dhaqanka soomaalida ee maanta jira la joojiyaana bannaan la jifiyaana bannaan caalamku meel ay ka jirto sinaan ma jirto muwaadiniintuna daraji kale leeyihiin maxaa yeelay waayahaan la baraya annagu maadaama dad soomaaliyeed aan nahay haddana sida talyaaniga maxkamadahooda marka dacwadaha la qaadayo ku qoran laleejeeg waale bertut sharcigu dadko dhan waa u siman yihiin waa ku qornayd intii aan anigu goobjooga ka ahaa xukuumaddii ugu waqtiga dheereed ee soomaaliya soo marta dacwadaha la qaaday waxaan hayaa koobi ka mid ah videoskii laga duubay qareenku marka uu istaago lala akhriyo xeerka ciqaabta soomaaliyeed isagoo xiganaya dastuurka waxaa jira koodisha binaal iyo koodisha shibiile oo ahaa kan maxaa la dhahaa rayidka iyo kan ciidamada qofkii gaf geysta sharciga meeshii uu kaleeyahay waa laga marinaay laakiin kooxaha abuurmay 12 sannadoodii ugu dambeysay ee soomaaliya waxa ay qoraani inta ay ka qaataan waa yartahay maxaa yeelay ishaysadka ugu dambeeyey ee maamulka dowladnimo ee soomaaliya horjoogayaashooda waxaa laysku hayaa hebel xilkaa laga qaaday iyo hebel xaqma u leeyihiin inay ka qaadi karaan xilka ay iyaka u doorteen dabcan hadday ku dhaqmi lahaayeen dastuurka ay qorteen inay ku kala bixi lahaayeen baa ahlan wasahlan khadka telefoonada furaya haddii uu jiro dad jecel ina ay xildhibaan soo weydiiyaan maanta fursada qaaliga ka faa'iidaystaan waxaan jecelnahay in aan khadka horey ka jawaabno halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ku dhow kusoo dhawow studio t v ga somali channel su-aashaada iyo magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa adigu mahadsan magacaygu cabdiraxmaan baa la yihahdaa waxaan kasoo hadlahayaa uk aada baan maaragtay inii mahadinaya barnaamijka aad keenteen marka waxa weeye dhowr qodob baan rabay inaan maaragtay ka hadlo qodob waa qodobka uu sheegay ninka qoraaga oo ah in dowr la furo ku saabsan soomaalida yaa islaam ah yaase islaam ahayn qodobka kale waxaan uga nasteexaynahayaa walaalka yacni ayaad buu hadda si khaldan u akhriyey alyowma akmaltu lakum diinakum waatamamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina sidaas weeye oo waxa weeye aayaddu sidaas weeye marka waxa weeye muxuu ahaa dastuurka soomaali loo qorahayana waa laga hadlay culummada islaamka qadiiman waxdiisan baa ka hadlay culummadii hore iyo ku oo dhintay oo samaan ilaa iyo islaamku markuu soo bilowday baa laga hadlay dastuur muxuu yahay ummadda muslimiintana maxay u tahay waa laga hadlay waxa weeye dastuur tan qoraa waa gaal waa murtad waxa hadda maanta annagu aan sheegaynana maana waa wax kutubta ku qoran waxaana fiican inuu maaragtay raadsado hadduusan aqoon u lahaynna waa laga qancinahayaa qodobka kaloo ah qof baa muslimna wuxuu xaq u leeyahay inuu diinta ka baxo iyadana waa gaf kale wey qofku mar haddii ilaahay islaam ka dhigay oo laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqay kama bixi kara diinta waa mahadsan tahay kama nahaday mawduucaas waxaan rabaa maya inaan saxabaan rabaa walaal inaan saxabaan rabaa waad mahadsan tahay hadalkaaga sii wado intaad isleedahay kullukum khadaa'un wa khayra khadaa'una tawaabuun
وحيري النبي جن محمد ها أديك صاحب الله إن أناكو أنين جرب الكاكن عي ورالكي الصومالية دو مجا عالو حوها عبد القادر عبد الرحمن إن وجدد يدو معها إن عن إن جرب عن دي بقول نقد هذا الكي يعني إن وادع كرتا إن عن جفه لكن وجدد يدو معها إن عن جف صميو وحن ربا إن عن كاكن عي أرنتا أناكو ما أرن qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu diinta islaamka ka baxo meel kale oo loo noqdaahi ma jirto marka laga yimaado islaamka islaamka isaga ah meeshii loo soo noqonayo marka ruuxa caasiya ilaahay subxaanahu wa ta'ala ciqaabta uma laha kuwa magaca ilaahay sheega in dadka ugu adeegayaan ma aha inaan meel ka dhacayo u geysanayo dadkii la yaqaanay adigu aad ka mid ahayd Soomaaliyeed cilmiga diinta islaamka saaxiibka uu ahaa ama bartay ee waa wiilasha yaryar ee ku qaraabanaya maxaa yeelay iyaga islaamka dadka ka saara iyagaana cidii ay doonayaan soo galiya waxaan marqaatiyo kugu filan ku haynaa halkan oo ah qaar aan xitaa toddobaad islaam ahayn inay ugu yareen inay ka yimaadaan oo ka cararay ujeedadooduna ay tahay cadaaladda inay kaga baxsadaan dalalkii ay ka soo jeedeen sidaas darteed baan uga jeeday hadalka ee ugaba jeedin inaan u xalaalaynayo dadka Soomaaliyeed ee islaamka ah adiga iyo aniga iyo in kala badan oo Soomaaliyeed ba ay ka soo jeedaan diinta inay tahay wax markii la doono la qaadan karo markii la doono laga bixi karo diintu waa meeshii loo soo noqonay qofkii ka baxana Ilaahay baa kula xisaabtamaya maalinta ka haboon maalinta aan maanta joognay iyada waxa tahay Cabdiraxmaan waxa maranayaa inaan su'aashada ka qanacday dabcan wax diinta ka baxa kama aan hadlin kaliya wax ka hadlinay in wax muuqda ama wax jira laakiin cidna diinta anagu kama nasaari karno waa maasada Cabdiraxmaan waxaan siinayaa hal qof kale ugu dambeeyay chance badan ma haysto waa maasada qofkaas khadka ka go'ay waa ka xunahay waa ka gudbeynaa barnaamijkan gabagaba ayuu marayaa daawadayaal waxaan barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkii Cabdullaahi Farna iyo engineer Saciid waxa martay ugu ahaa Cabdixiis Cali Ibrahim Xildhibaan oo ah nin qoraa Soomaaliyeed oo taariikh badan haya dabcan waxaan filayaa inaan Cabdixiis intaan uga dhalkeer kan barnaamij kalaan inay ka sameyn doono hadii Ilaahay idmo barnaamijka waxa idiin daadihinaya aniga oo ah Cali Arabdi Maxamed Axmed inta aan ka bixin waxaan fursad u dambaysa siinayaa Xildhibaan bal fursad u dambaysa adiga waxaan ku noqonayaa ujeedadeedu waxay tahay in dadka Soomaalida loo kaydiyo lagana digo khataraha ay leedahay mustaqbalka dhow waxa uu waqtigu nabaray ee ka soconaya Soomaaliya hadalka ku dheeraan maayo waxaan rabaa walaalkii Soomaaliyeed ee fursada u helay uun inaan u dhameystir hadalkii socday ee ahaa waxa jirta xuquuqo asaasi ah uu qofku u leeyahay iyo waajibaad gudashadiisa isaga lagu leeyahay waxaan ahal u ahay aftirsiyahaygu yahay Soomaali Muslim ama Islaam ah haysta diinta Islaamka sida ku qoran dastuurada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelatay muddada Jamhuuriyadda Soomaaliya la sameeyay ama la abuuray dhammaantood waxay xaqiijinayaan inaan diin aan ahayn Islaamka lagu baahin karin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya marka waxay ujeedadeedu tahay in laga digo khatarta ay leedahay saxwi indiga qofka islaamka ah lagu xalaalaysto wax beena ujeedadeedu taasay ahayd waaqi Soomaaliyeed waana kuuma had celinaya waxaan rajaynayaa inaad ka qanacday ujeedada hadalka kala marka aad iyo aad ayaad u hadsantaa ma sadex xalban waxa umarnay waaqi Cabdiraxmaan ku saadiyo inuu ka qanacay in Cabdixiis kalama uu san dal lahayn in uu dad ama wax khalada uu sheego kaliya waxay ka ahayd in uu wixii fiiridsi la tahay muujiyo si khaladaana in loo fahmin baa fiican oo qofka loo fahmo ujeedka uu leeyahay ee ah runtii Cabdixiis waa muwaadin Soomaaliyeed oo aniga iyo in badan Soomaaliyeed ay abaal ugu hayso taariikhda Soomaaliyeed anigu ma barteen maanta taariikhda aan hayo hadii isaga iyo in kala badan aysan qoraal noo qorin in kala badan wax xarjinayna noo qori doonaan Cali Jaamac Xabiib baa wuxuu yiri muslimnimo nimaan kugu dhaqayn mu'minnimo qaas gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama ninka islaamka kuu sheeganaya ee walaalka ah ee dhiiggaaga sharafkaaga iyo cirligaaga uusan ka nabadgelinin sida nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay muslimka wanaagsani waa kii afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo waxay ahayd 2006 markii aan bilaabay inaan mujtamaca soomaalida ah u sheego maanta waxaa soconaysa aan kula kaftamo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxa dhici ka dhamaalmaha hore gabadha maalinta ay foolanayso waxay tiraahdaa ilaahu maanta ibixi
فوش كده منا سمالي دوام ما هذا يوحي هذا إلو شيء دوا ما أمول با واحد جرت الشلي بان لها سو قلتان كي عيدا مدى إتوبيا الصومالية هدي وجدد هيد ما أنت واحد كيسان دولك الصومالي ده إلو قد بالدقي إلو صعب الشلي محل ولا دقال وقت شلي محل ولا دقالي سين دت صومالي يدو واحد كهبوناتي ما أنت أو أدركتين حنون كا يدكو قبتين كوي idin sheegay in ay iyaku la dagaalamayaan cadaw ay yihiin waqti dabcan waxaan filayaa insha Allah dad kale ka furi doona ee barnaamijka gabagabada maraya waxa barnaamijka la qayb qaatay saaxiibkii Cabdullaahi Farnaad dhag farsamada waxaan fadhiyaa engineer ee Saciid aniga oo Cali Aar Cabdi Maxamed Axmed ayaa idin daadihinayay Cabdicasiis Cali Ibrahim Xildhibaan ayaa martay ugu ahaa inta amarka la isku soo noqon doono waxaan idin ka tagaynaa nabadgelyo waxaad nagala soo nagala xiriiri kartaan ama nagala socon kartaan page-ka aan ku neelnahay page-ka aan ku leenahay Facebook ee ah aragtida qoraaga ee waxaan kala idin ku ogeysiinayaa cid kasta oo jecel in barnaamijka responsa karisa ina ay u furantahay oo ay ka qab qaataan waxaan idin ka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo nabadiina iyo nolol kulanti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.